kulankan oo ahaa mid ku saabsan aqoon isweydaarsi iyo wada tashi u dhaxeeyay iskaashatooyinka wax soo saarka calafka xoolaha iyo suuqleyda ayaa waxa soo qaban qaabisay wasaaradda xanaanada xoolaha ee dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle kulanka aqoon isweydaarsiga oo socon doono muddo 5 maalin ah ayaa inta uu socdo waxa ka faa'iideysan doono qaar ka mid ah xoola dhaqatada ku nool magaalada Jowhar iyo tuulooyinka hoos yimaada wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle xildhibaan maxamed maxamuud goodir oo daafuray tababarka ayaa sheegay muhiimadda kulankan ay tahay in sare loogu qaado wax soo saarka calafka xoolaha iyo waliba suuqleyda ka ganacsato isagoona kula dardaarmay in ay ka faa'iideystaan tababarka xoolaha sida si aan u dhaqanno sinna waxa waaye aan u dhaqanno rooba daaya ama beer aan waraabinayna cawska soo baxay xoolahan daajinayna cawskaas marka uu qallo u dhamaadana bas waa abaar waa la dhahaa si taas loogu siraad karo waxaan rabnaa inaan xoojino maadaama xooluhu ay ku nool yihiin biyo iyo calaf cawski iyo waxyaabihii kale oo soo raaco iyo daaweyn inuu u baahan yihiin iyo waxyaabahaas kale marka laga reebo in calafku uu u noqdo joogto jiilaal iyo abaar roob iyo jiilaalba inuu u noqdo joogto u noqdo soo ku noqon karaa cawska in la beero loo beero si ka duwan la beero cawskii horeon isticmaali jirnay mid ka duwan hadda balcad waa laga bilaabay intan waa la qaybiyaa abuurka waa la bilaabay qayb kale soo socotaa jirto waxaan keeni doonaa cagafyada iyo qalabka lagu jiri jiray cawska lagu jiraayo lagu xirxiraay baqaaraan samayn doonaa cawska lagu kaydiyo waxaa la rabaa maanta waxaan u fadhinna marka waxa waa inaynu ka wada tashanno cawskaas sidii dadka soo saaro iyo sidii doorka suuqa uu ku yeelan lahaa masalan maanta xamar halkii kiilo cawsa wuxuu ku joogaa 0.7 todobo senti uu ka joogaa waa $1 oo 3 senti dhimaan halkii hektar 1500 ayaa bil kasta laga helaa baqaal meel laga helaayo ma jirto hataa haddaadan xoolo siinin oo wax walba aadan samaynin waxaad samayn kartaa inaad intaad tacabto aad gadato waxaad awooddaa inaad tacabto qaarna xoolay siisato qaarna aad kaydsato qaarna aad iibsato intii aad samayn kartaa marka inaan maanta ka wada tashanno wax soo saarkii calafka xoolaha iyo suuqgeyntii iyo sidii oo suuqa dadka ka ganacsada cawsleyda iyo dadka soo saara lasugu xiri lahaa annagana aan idinku samayn lahayn horumarin idinku samayn lahayn marka muhiimadda ay dheegan tahay ama ay daaran tahay madashan maanta aan isugu u joogno oo beryahan aad u joogi doontaan waxa weeye arintaas waa macalimiina wax idin sharixi doonto oo arintan si fiican idinkaga doonto hadda kadib waxaan rabnaa iskaashatooyinka cawska ama calafka soo saaro iyo kuwa xoolaha soo saaro kuwa ganacsiga ku jira ee bangiyada iyo dadka maalgeliya inaan isku xirno oo ay maalgelinna meeshaas ka helaan deyn ay ka qaataan hadhowdu ay iska soo celiyaan aan kabno waxyaabo fara badan oo kale aan u qabanno laakiin aan ka bedelno sistemkii cawsleyda ee ahaan jirta ama calafka xoolaha dadka soo saara uu shal ku shaqayn jiray mid ka duwan oo ka horumarsan kaasna waxay keenaysaa xoolaheena inuu horumaro dhaqaalaha shaqsiga uu horumaro dhaqaalaha dowladdana uu horumarsho dhaqaalaha dalkan uu horumaro marka muhiimadda shirkan kulanka aan isugu nimid halkaas waaye ifraax muuse warbaahinta Shabeelle Jowhar